kulan waan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka geediga nolosha ee warbaahinta City oo isbuucaan idinkaga imaaday buuqda Janagale oo ka mid ah meelaha saameynta badan ay ku yeelatay biyihii fatahaadda ahaa ee wabiga Shabeelle oo hadda xilligaanba aan joogno. Barnaamijka waxaa martay ku ah Axmed Xasan Maxamuud oo loo garan og yahay Mabaaqde. Mabaaqde, soo dhawow, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka geediga nolosha oo aan booskaaga ku weyn. wallaahi alxamdulilah City f m aad ayaan u salaamayaa, aad iyo aad ay umahadsan yihiin walaalahay sida raaga oo kalenta. waxaa idinka rabaa buuqda Janagale, anaga waxaan ku qabannay muddo adiga 4 bilood ayaa meeshaan joognaa, badbaadada dadka ayaa u joognaa iyo shacabka. uma joogno hunguri aan raadinayna, waxaan halkaana u joognaa badbaadada shacabka, sidaan shacabka reer Jowaar aan ku badbaadin lahayn, gaar ahaan gobolka Shabeelle dhexe saan u badbaadin lahayn. aldigadaanta u joognaa anaga, wax kale uma joogno, wax kaloo dan aan fiirina ma laha. marka intaas ayaan u joognaa. waayahay, inkastoo badbaadada shaqada ay tahay aad u joogtaan, haddana waxaa laga helaa maalintii nolosha laga soo saaro maxay dhan tahay? wallaahi maalintii nolosha laga soo saaro waxay tahay hadda sidii hore ma ahan, oo shaqada xataa zaa'id ayay usii yaraatay. waqtigii hore waxbaa laga heli jiray nolol maalmeed. adiga ninka waadka doonta iskale, ninka wada, ninka ka shaqaynaya, laaldigooda nolol maalmeedkooda ku haystaan alxamdulilah. wixii maskiin oo ayna daba joogayeen waxbaa ka siinaa, wax laama dhigna. haye, waayahay, waxaad war iga siisaa horta waddadan ahmiyadda ay u leedahay shacabka? waddadan ahmiyadda ay u leedahay shacabku waxay tahay waa waddadii halbowlaha ka shaqaynaysay degmada Jowaar. waa waddadii isku xirta Shabeellada Hiiraan Shabeelada hoose iyo Shabeellada dhexe ilaa ay Banaadir ishiyo. haddana Shabeellada dhexe waa waddadii isku xiraysa halbowlaheedu. waa magaalada halka keliya ay kasoo galaan dhaqaalaha, cuntada, raashinka, caanaha ay kasoo galaan. waa magaalada keliya kasoo galaan, waa magaalada. waxyaabaha aad gudbisaan oo doonta ku qaadaan maxaa ka mid ah? doomanka waxaan ku qaadnaa sida caanaha oo kalaanta, sida xoolaha oo kalaanta, dadka oo kalaanta, waxaan dhaafna male. laaldiga shara xataa waxaan gudbinaynaa caanuuley, oo ayaga waxaan kale u qaadnaa sidii oo dadka oo iska maskimiinta wax badan ayaan qaadnaa. waa dad yar, wax yar ma qaadna. waayahay, waxaad qabataan oo kale qofkii oo kale meeqaa ku qabataan? qofkii waxaan ka qaadnaa adiga nus doolar ayaan ka qaadnaa. qofkii waxaysanin adigu waan iska dhaafnaa, annaga waxba kama qaadna. marka sidaas la adigada uu qaadnaa. waa kana asna walaalkay Maxamed Ibraahim oo ka mid doonleyda ayagana meesha igala shaqeeya, oo sidaa hadda anigoo kalanta oo ka mid ah oo meesha joogo. darawalintii doonleyda ayagana waa wada kuwana, waa wada joogaan. marka annaga sidan wax ugu qaadnaa, waa qofka hadda 13 kun haysta waa ka qaadnaa. hadduu haysana qaar dad waxaa jira xataa annaga 5 kun aan ka qaadna. dad caanoole oo biyaha galaha jira oon kasoo celin oon kushilin ka qaadin iska gudbinno, dhaadligooda ayaga waxba haynin. nin beerli ayaa jira waxba haysano, ayagana asaan usoo qaadna waa gudbina waana soo celinaa. sidoo kale cuusli ayaa jirta, ayagana aan waxba ka qaadino, labada dhinac aan ka gudbina waana soo qaadnaa waana sii qaadnaa. waxayna la mid yihiin dadkaas ayagana baari, dadkii baari oo waxaa jira xooggooda ku shaqaysanaya oo yaa booyinka wata laadligood. ayagana waxaan dhahay ninka haddu maadaama oo meesha jibaal oo ka raadinaya inaa annagana aan u dhaafno lacagtaas, aan biyahana ka qabanno, ka gudbinno, hadhow kale galato markuu hooyanana aan soo gudbinno. sidaas laadliga anagana u shaqaynaa. waayahay, tusaale oo kale waxaa magaalada dadaa ka dhinto, marka dadka meydadko kale mala soo martiyaa? zaa'id zaa'id, in badan isbuucaan keligii 3 meed ayaan gudbinay, kushiilina kama qaadan. dadka saaran macala, dadka saarneen oo xataa doonlee xataa oo kusoo dhex dhuumanay meedka kusoo dhuunta xataa waa iska qaadna, waxba kama qaadna, kushiilan ka qaadna, mar waan gudbinaa labada dhinacbo. waayaha, marka dadka waxay isweydiin karaa maadaama oo waxba aadkan ka qaadan shilin, wixii shidaalay ku shaqeeyaan qaab kale ugu duwan. annaga xooggayna waa sadaqaysanay, ajri xasanad allah siiy. ragga doomanka iskale ayagana way sadaqaysteen, xasanadii ajri allah ka siiy ayagana. ay aada umahadsantahay, bal waxaad tahay naaquudiyaha duntan. waxaad noo sheegtaa magacaaga oo saddexan iyo xilliga shaqada aad bilaabay? xilligan oo shaqadan bilaabay 2018 shaqadan bilaabay ilaa weegana ku dhex jiraa. magacii Mawlid Maxamed Cabdullaahi ayaa la yidhahda, Mawlid Maxamed Odwaaye lagu yaqaanaa, waa kaas. haye, waayahay, waddadan aad ka shaqaysid magaceed maxayse ahmiyadeeda dadka ay u leedahay? yacni meesha aan ka shaqeeyo yaahe meeshaan waxaa la dhahaa Janagale la dhahaa, mafahanta yacni wadadii Johlow galaayo dhan waa kabacd. meeshaan anagoo yacni hooyin ka shaqaynayno ayaa meeshaan noola keenay, sidaa dadka oo magaalka u galaayo kale baadiilka imaayo kale uu gudbino, sidiiaa meeshii noola keenay, sidiian ku imaanay. waayahay, doontaan adi maa leh mise shaqaala ka tahay? doontaan aniga iska leh, yacni doontaan ma aha aabihii iska leh, anna yacni sidaas uu shaqeeyaa.
duntan waditaankeeda wax shuruud oo kale ku xiran miya jira maya wax shuruud oo ku xiran ma laha waxa waye waxaan waa si baabuurta oo kale lama taymo qofka hadda inaa barta oo hoomidiisa iyo niidiisa ay jeceshahay waa la faa'iideynaa oo imaana waa la baa in badan oo haddaan oo baatiya jirto oon hooy u aqoonin oon meeshaan ku wada barteen maadaama oo haddii doonta oo dad badan la soo saaro oon aqoonteeda sii zaa'id tahay lase markii ebay iyo iska tahay waa adi kaliyaa taymo oo saasoo kale waa wada kale lase markii dad oo ka buuxay udi badan tahay baasha waayahay tusaale ahaan oo kale aniga waxaan aqaanaa markii aan darool aan ahay oo kale tuulo hebel inta shidaal uga baxaysa inta qarash uga baxaysa waan aqaanaa marka tusaale ahaan marka biyahan oo kale ka dhex shaqaynaysa qofka ma wax ku baxaya doonta iyo ma qiimeysiin haa waa qiimeysiin waxa wax walba qiimo leh wax qiimo la'aan la wada ma jirto yaa meeshan yoomigii adi $8 $10 yaa ilaa iyo $15 ilaa $5 ilaa $10 ilaa $8 ilaa $7 iyo maalinba si dadku socdaan waa maalin oo yacni halaasa ku baxda ama halaasa ku socoy oo dhihka imada yacni safa ubin la aadaa ma aha kistana dadka lay gudbiyaa yacni kistana waxa waaye maalin walba si dadka u kala badayin oo dadku isu kala socdaad badayin u kala adeegsha badayin ay u kala shidaal badan tahay saas waa bal waxaad ku bilowdaa magacaaga iyo waxaa shaqadaada ay tahay aniga magaceeda maxamed ibraahim guudey shaqadeedu waxay tahay doonaan ka shaqeeyaa meeshaan aan joogaa biyahan aan ka shaqeeyaa dadka shacabka aan gudbiyaa marka shaqadeedii intaas waaye doonta ma wadaa mise waa rartaa doonta waa raraa marna waa wadaa wadista doonta oo kale waa xirfad dadka qaar aysan garanaynin aqabaadka aad kala kulantid iyo muddada aad ku baratay waa doonta wadataankeeda waa dhib badan yahay dad shacabka e doonta haddaan wadanteeda garanaynin biyaha ayaa kulquusaysaa biyaha kulgudinaysaa wax badan darbiga hadda sidaan camal darbi magii loo keenaayo waa ay ku dhaceysaa dadkii doontay ku dhex daadanayaan dadki waxay kuleeyihiin waan ku dacweyneynaa wax baana gaari marka wax badan ayaa lala kulmaa dadweynaha alxamdulilah saas ay tahay in meeshaanaan ceeshkaana soo galay waana ka shaqaynaa dadkani waa saasaan ugu micinaa hadda intaad shaqadaan afarta bilood ama lixda bilood aad ku jirtid wax aqabaad ah oo aad kala kulantay si wanaagsan caqabado badan kala kulanay dad badanaa doonta ku dhex dhacay naga dacweeyey shabaab naga dacweeyey dad badanaa maxaan kuu sheegaa inta dowladda naga dacweeyey marka haddale oo codaal dhaqmeeda xalisay barnaamijkii alxamdulilah lacagna waa laga qaaday marka dadkaas intaasaa noo daran waayahay kasoo marka laga soo tago aqabaadkaas waxyaabaha horumar oo aad ka samaysa ma jirta haa wax badan horumar ma jiri laakiin dadweynahana anaga qaadnaa waa un biyaan soo galay magaalada intaan fadhin lahayn doontaan ka shaqaystaan dhaynaa mugu iyo horumar hadda weyn oo meeshaan ka samayna malaha waa kugu dhiirigelinayaa runtii inaad wax ka qabsato sidaas oo kale waxaad war inaga siisaa meydidka oo kale waa la soo marsiyaa sax waaya meydidkii waa la soo marsiiyaa maalinta meydka u dhacay waa isu sheegnaa waxaan dhahnaa meydaa jaro haddii ilaah yidhaaho intii dooman lasoo wada kiciyo dadkaas miidka e oo dhan lala qaado kushin laga qaadin shaal anka aan jeebkaana ugu shubna intaasaa samaynaa waana lasii gudbinaa meydka lasoo duuga waana lasoo gudbiyaa waa intaas hay waayahay tusaale ahaan oo kale doonta oo kale meeqay ku dhaqaaqi kartaa doonta oo kale meeqay ku dhaqaaqi kartaa yacni raray halkaa inka qaaday xaqiijinay doonta waxay ku dhaqaaqi kartaa rar maba la arkaayaba si uu badan dadkan maadaama balka ay biyo soo galeen sida uu badan dadka baadiyaha magaalada dhin kale oo banaanka ay ka adeegtaan magaalada gelitaankeeda waa xun tahay waayahay buqdan jana gala waxay ka mid tahay wadooyinka daqli ahaan magaalada dadkeeda aad igu tirsan yihiin oo kale isku socdahan marka maxaad ku qiimeyn lahayd buqdan isku socodkahan isku codkaad waagii hore aada looguma soconin laakiin hadda xoogaa yar dadka biyahana waa dhex qaadaan wax yaraan doonta aan ugu qaadnaa waa iska socdaan laakiin niyo magaaladu waa xirin tahay biyaha xiri dadka zaa'id uma socdaana haa hadda oo kale maalmaha ciidaha oo kale ama biyaha markay yaraadeen oo kale balka war sidee dadka inay soo raacaan maalmaha ciidaha ee dadkii nin walba xaafadiisoo ku iidi hadda waa iska fadhinaa sanad aan ufafadhinaa nagu salle ma shaqeeyahoyna waan fafadhinaa nin walba mininkiisoo ku iidi haa hay waayahay aadaa umaadsan tahay waa kaga mahadcelinayaa runtii qaabka wacan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay aad iyo aad tusooyinka shaqaada intaan ka qabana anaga waxa weeye
dadka shacabka aan gudbinaa duulayaan nahay marka dadka shacabka ee dad wad rufaysan yahay lacag u haysta lacag ma haysta dadna lacag u haysta tusaale ahaan ganacsatada waa soo martaa lacag haysta lacagtiisa iska bixisa marka waxaa jira dad oo sida aanan qaadaya dad oo tusaale ahaan ganacsatada oo kale erigoo kale qaab noocaad ku gudbisaan biyaha umadaa erigoo konto biyaha ma mar looda marta biyaha ariga neefshan kuna laga qaadaa waa loo gudbiyaa marka dadka ganacsatada lacagtooda la baxaan dad masaakiin a jiro sida naaga caana qaadaya sida naaga coos guraaya oo loo micinaa jirta lacag laga qaadin naagaha caana qaada waxay haystaan laga qaada waxay haysanin laguma dhibo waa wabilahi tawfiiq beledka ay aadayn waxay ku leeyihiin diiman kugu raacayna beledkay caana kasoo godanaya caanii baa kusoo shiidnay xabo kama soo helinay ku leeyihiin marka wabilahi tawfiiq hore u soconayna kama rabna wabilahi tawfiiq hasan ilaa magaaladii iyo baadiyihii kala xiran marka ma jiraan dad gabdho fool oo ni soo mara haa si wanaagsan dad badan oo fool ahaa jira ayagoo tacbaan soo mara jira baabuur lagu ordaayo mooto lagu ordaayo isla markaas anaga doon rar tooga ma sugna midiitaan lagu qaada lacagna lagama qaado waa u micinaa wixii fool eh wixii meyd wixii dhaabac eh waxba kama qaadna anaga inta aad halkan joogtaan aqabaadnii soo wajahay miyaa jira maya caqabaad maya waa alxamdulilah hadda wax saas ma jiraana wax maamul caqabaad naga ma jahay ma jiraana dad masaakiintaan u micina annaga intaan biyahan aan ka shaqaysanaa wabilahi tawfiiq cawdi magaaladan iskaga hoynaa ha waayahay waxaa war iga siisaa waxaad war iga siisaa wax la yidhaahdo dagaalada oo kale iyo saameyn manigu yeeshaan wallaahi hal maana meeshaan dagaal uu ku dhacay marka maalintaasna waa uun shaqadaana ahayn maalintaasna caqabadaas waxaana la qaybsaday magaaladoo dhan la qaybsatay wax anagnoo gaar ima jirin waa imaadeen waa iska baxnay anaga nin walba duurkiisa u galay waa halkaas maalin oo dagaalkaas meeshaan ka dhacay magaalada dadka shacabka oo dhammaan loo qabo wax anagnoo qaas ima jiraan waa ka waayahay ganacsatada ni soo marta maxay ka shaqeeyaan ganacsatada qaar loo leeyi waaya oo lu-a meelahan ay beer loogu naxay ayay geystaan qaar xore irlii waa malcad waxaasoo ka imaanayeen irlii intay soo maraan oo magaalada maalinta sabdiga qaar baadiyaha ka imaadaan waa iska ganacsatada waa badan tahay irlii iyo lo-ley ilaa dad waxaa jira oo ganacsata caadi ahoo meel madax gesi aada marna gambool aada oo caadi ahoo naaga iyo rar aday hoomeyli meesha laga raajira ganacsatada hadba si waay waa ka waayahay rarkaas aad sheegtay tusaale ahaan loorkii oo kale maxaa ku qaadaan loorkii qofku wuxuu ku leeyahay naagta wuxuu ku leedahay waxaan u socdaa gamboolo goonta madax gesi aan u socdaa arbaciya ku leedahay aniga loorkan xabo kama ogol laakiin aan lugteedan zool ama tum saddex kunan kan ogolahay leedahay waa iskaga qaadnaa waxay wadato xafashi waxay loor wadato waa iska qaadnaa laakiin iyo tum saddex kunan ka qaadnaa waa ka qofkii gadba wadan loor xaafkiisa wato oo kale idana maxaa qofka hadduu wax noo ogolya waa ka qaadanaa hadduu wax noo ogolayna ma haysa duunu yidhaahay wabilahi tawfiiq asina usdoolkiisa aan ka qaadanaa inta kale waa iska dhaafnaa doontaan aan ku qaadnaa maadaama meesha biyo ay ku jiraan qofkan as wixii culayska oo wato biyaha la qaadi kan kama hadlaya waxa aad dadku u macintaan oo kale waxaan ka hadlayaa qaabka wax ugu qaadaan marka loorki kale maqa lagu qaadaa loorkii kale waxaa laga qaadaa toban kun toban kun ninkii haysana sideed kun todoba kun shan kun ninkaa waa intaas laga qaada haa waa la dhaqaa si wax u haystaana biyahan markay yaraadeen oo kale horta goormaa ma yaraadeen mise xilliyaa jira oo aad ku xisaabtamaysaan doomaha oo kale aysan ka shaqayn doonin biyaha waa yaraadeen aad iyo aad ay u yaraadeen hadbuu dadku waa dhex mari hooyaan aad ay u yaraadeen anagana dhib waxaa noogu filminiyo biyahan zaa'idka zaa'id inaa biyaha meesha ku jira magaalada waa naga go-day beero badanoo noo go-yaa jira inaan la xirxira buqo dhinkan inaan nagala xiraada noogu jirtaa ha marka si kale ma loo dhihi karaa dadka duulayda oo kale waxay ka heleen fursad oo ay shaqa ah maya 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 magaaladii shaqada kale naga biyaha naga celiyeenaa ka badan taas tabaraa noo geysa ma ogeyo shaqada kale biyaha ka celiyeen oo biyaha naga xayreenaa ka badan ma rabna biyaha anaga laakiin doontaan tabaraa noo keenta maadaama ay magaaladan wada xarantii waa dantii ana maciinta ba anaga saas ha waxaad ii sheegtay inaad inaad naaquudin aad tahay goormaa baratay xirfadaas aniga biyahan dhexdoodaan ku bartay aniga marka kaariyan ahay marka waa rarayay baasadan dadkii qaadayay laakiin hadda waxaan biyaha dhexdooda doontii aan ku bartay ka hor ma garanayn ani ber kale waa garanaya laakiin ma garanayn waayahay
ninka darawalka joornaato qaadna kaarigine doonto wuxuu ku shaqeeyaa kala mar ninka iskale oo soo dirsaday ninka kaarigi ee shidaal iyo joornaato laga jira inta kale waa kala marina darawalka saddex aan loo kala jiraa maya laba darawalka iyo shidaal darawalka iyo shidaalka laga bixinaya ninka kaarigi oo riray iyo ninka kale waa kala jirnaa waxa soo heera waa ka way marba hadii kaarigihi uu la qayb yahay qofkii iska lahaa oo kale marka maxaa kugu dhaliy inaa baratid waxaa igu dhaliy doonta mar darwalkia joogay in dada in biyaha la gudbiyo raboonaya darwalka ma joogo qasab waxaa marka an in dadkaas aan boobsiyo biyaha aan gudbiyo intaas ay u dhalisay darwalka hadduu joogin dadka waa ku xirmaya meeshaan biyahaan gelayna ay kuleyin biyahaan aqaadayna marka dadkii inaan biyaha ka celiya ajligeeda aan u bartay aniga barashadeeda oo kale meeqay kugu qaadatay wax weyn maa barashadeeda caadi waa iska fududa basiid waa barashadeeda waa tomatig tomatig gaariga tomatig ina nagaha ilmaha caruurta iskooda ogtamina motorkeeda iyo tomatig waa ka ma waxaa jira meelo gaar ah la marsiiyo oo mise biyaha un laska dhex marsiiyo meelo gaar ah jira biyaha meelaha dalacadaha waa laga ilaaliyaa meelaha biyaha u badiyana la marsiiyaa iyadu waa ka ugu dambeyn qofkii rabo shaqadan oo kale inuu barto oo naaquudii uu noqdo rabo maxaa loogu baahan inuu lahaado almuhiim inuu horto dadkii doonta raacaya ilaaliya dadweynaha raacaya oo biyaha dhexgelaysaa dadkaas nin ilaalin kara mas-uul qaadi kara a horta inuu baasha ninkaasaa baran kara ninkii dadka ilaalin karin oo mas-uul qaadi karin maba isku dayayaba dadkaas in biyaha laga ilaaliya wax badan laga ilaaliya biyaha doonta lagu dhex gidin intaasaa loo baahan yahay waxaad fasirad iga siisaa mas-uul qaadi kara oo kale iyo ilaalin karaad kusoo celcelisay maxaad ula jeedaa waxaan ula jeedaa doonta dada raacaya dadweyn waa la buuxinaya doonto ninkaa garanayn ama waxbarasho oo garanayn oo mas-uuliyaddaas ay ku adag tahay ma wadi kara doonta dadkii soddon qof toban shan qof labaatan qof aa raacaysa biyaha dhexooda ku quusaya ninkii garanayn biyaha dhexooda ku quusinaya marka intaasaan ula jeedaa hay waayahay ugu dambeyn waxaad ugu baaqaysaa dhammaan shacabka waddadan ku safro iyo dadka raba inay barta xirfadda aada leedahay oo kale wallaahi xilfadan tabara noogeysi maahane to oo inaad iska barta ku fiican ma aha tabara laakiin noogeysi maadaama magaalada wada xiran tahay intaasaan ada noogeysi ma ogoy xilfad oo shaqo kale aan wada leenahay ilaahay biyaha naga bixiyo ha ni dad loogu duceyn lahay xilfadda hala barta ma jirto ha wadasa dhigi karaa dadka qaarkiis niidooda ma gali kartaa niidooda waxaa galaysa oo kale ammaan odaygan oo kale ya shaqada uu dadka u diidan yahay oo keligiis oo rabaa inuu qabsado maya shaqadaana shaqa oo beledka xayar inaan usoo galina waa ma ogey shaqo fiican ma aha haye dadka wadada ku safran maxaa ugu baaqaya dadka wadada ku safra waxaan u baaqayaa wallahi horta meeshaan muctadaa ka jiraniyo biyahan dadka uma fiicno inaad biyaha nagaga xira intaasa hordan oo ah dantaina almuhiim intaas waaye hay laakiin biyaha wiig waa laga xiray aqabaad kale maad intahay ha aqabaad kale jira sidii keliga boqod calashoobaro boqod janagala intaas li xiraa aqabad nagu ah in li xiraa la rabaa ha laakiin biyihiya weli ku jiro wax lagu xiri karo oo aad isleedaha tilaabada haddii la sameeyo waa la xiri karaa meemea jira ha waa jira waa la xiri karaa waa iskaroogyaal baalo dhinaal geysana waa la xiri karaa meeshaan shaqaalo badan shaqo badan tiwubiga la xiri oo socoto tan waa basiid in nagala xiro aan u baaqayaa nagala xiri meeshaan oo baabuur caadi ay noogu martay buurkan ha guud ahaan daawadayaal waxaan intaasi kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii geediga nolosha ee warbaahinta city oo isbuucan idinkaga yimaadayey buuqda janagale oo ka mid ah meelaha biyaha wiiga shabeelle ay saameeyeen